habeenim wanaagsan dadkana dhageysanaya oo idil ahaantiinba ku soo dhawaada warka habeenime hiiraan weyn qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona qayb ka mid ah magaalada Baladweyne oo ku soo fatahay wabiga Shabeelle ee dhaxmara magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan 45 kilometir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kulan looga hadlayay amniga oo ka qabsomay magaalada Boosaaso xilli halkaasay ka dhacayeen falal la xiriira amni darro dowladda federaalka Soomaaliya oo ku ka hadashay muwaadiniinteeda wili ku go'doonsan dalka Suudaan oo dagaal halkaas uu ka dhax uu ka socdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ay soo agaasintay urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay dagaalka ka socda Suudaan dibaddana qodobka ugu door karoon warka habeenima caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo markan xal u raadinaya colaadda ka aloosan Suudaan soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Inta aad soo dhageysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka habeenimo iminkana ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan caawa waa habeenimo axad ay sii baxayso isniinna la sugayo taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16 bisha Abriil sanadka 2023 dhinaca kalena taariikhdu hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 25 bisha Ramadaan 1444 hijriya caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay qaybo ka mida magaalada Baladweyne ayaa waxaa ku soo fatahay wabiga Shabeelle ee dhaxmara magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhul deegaan ku wareejisay dadka ku nool kaamka Baslaawe oo ku yaalla xaafadda Hulwadaag gaar ahaan laantii Laaci magaalada Baladweyne halkaas oo ay qaybo ka mid ah ay biyo ay ka soo galeen kaamka. Isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka gobolka Hiiraan Cabdisalaan Faarax Dalaal ayaa kormeer ku tagay kaamkan iyo dadka ku nool halkaasi. Isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta gobolka Hiiraan Cabdisalaam Faarax Dalaal ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka ay dadkan u diyaarisay meelo ay si kumeel gaar ah u degaan waxa uuna maamulka gobolka iyo gudiga fatahaadaha ugu baaqay in isha lagu hayo goobaha laga cabsi qabo in wabiga uu ku fataho maadaama xilli roobaadka lagu jiro. Maanta waxaan soo booqanay kaamka Baslaawe xaafadda Hulwadaag ku yaalla laanta Hilaac. Runtii waxaa ka taagan dhibaato xoogan oo xalay biyihii ayaa kaamkan si aragti u saameeyey ilaa maanta. Nasiib wanaag maanta waa soo booqanay dadkii dhul banaanan u helnay, dadkii masaakiinta ahaa in halkaas bal ay hoy un ka dhigtaan. Marka wixii kalena waa la joognaa. Runtii hadda intaan dadkan barakacisay waa in yaro aad u yar, waa 50 mitir waxaan dhameyn oo dhagaxi biyihii ka dul shubeen. Maaha hadda meel kale soo goosatay, laakiin dhagaxi oo yar haaf noqday. Dhismihii dhagaxa ayaa biyihii kasoo dul shubeen, marka ilaa 50 mitir qiyaas ahaan. Marka annaga ka wasaarad ahaan maanta waxaan soo booqanay oo xaaladooda soo ogaanay dadkan ku nool kaamkan Baslaawe oo dhibaatadan xooggan ay saameysay. Runtii caruur iyo haween aad u liita oo dadkaba awalba wax gurmad aan haysan oo iska masaakiin ahaa annagana way naxanuunjisay runtii. Waxaan rabnaa hadda inaan diyaar garowno sidii aan biyaas ku xiri lahayn, annagoo la kaashanayna gudigii fatahaadaha, maamulka gobolka, maamulka degmada, iyo hay'adihii samafalkaba. Intaas baa annagoo la kaashanayna in biyahaas dadka masaakiinta barakiciya inayna saameyn kale geysan ayaan ka shaqaynayna hadduu ila yiraahdo. Runtii waxaa farxad leh in xilligan horta la joogo magaalada Baladweyne gabi ahaanba ay biyaha saameyn jireen,
halkaan lagu yigaar sidaan maanta lagu soo gaaray dadaal weyn oo iska kaashadeen bulshadan gobolka iyo dad u qacay inay iska hortagaan biyaas iyo hay'adii sanfalka oo qayb weyn ka qaatay runtiina waa ku mahadcelinaya waana bogaadinayaa in maanta biyihii laga qaxi jiray maanta heerkan ay taagan yihiin oo weli aysan saameyntooda aada u badnayn balse hadda maanta saameynta kaamkan haysata dadka masaakiinta waxaan ka codsanayaa in gurmo degdeg lala soo gaaro dad meel bannaana fadhiyo masaakiin ilmo iyo caruure haweene runtii wax gurmad aana haysan meelihii deganaayeen oo buushka ahaana ay biyihii kasoo bixiyeen in gurmo degdeg lasoo gaaro ayaan codsanayaa insha allah annaga kaga wasaarad ahaana qaybteenaan ka qaadan doonno hadduu la yiraahdo qaar ka mid a dadka ku nool kaamka iyo gudoomiyaha kaamka ayaa sheegay in saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay aada ugu cabanayeen biyaha webiga shabeelle waxa ayna u mahad celiyeen wasaaradda oo dhul bannaanah ku wareejisay waa gudoomiyaha kaamka baaslaabe alxamdulilah meeshaan aan joogno waxaa waaye meeshii biyaha ay kasoo baxayeen xaafadda holwadaag meelaanteeda ilaa maxaa la yihahdaa waa qeybtii kulunta biyaha ay kasoo bixi jireen meesha hadda aan joogno biyaha waxay nahayaan muddo saddex maalin ah ayay biyaha nahayaan kaamkii iyo xaafadihii meesha ku yaalay kulli biyihii way barakiciyeen maxaa la yihahdaa biyaha dhagaxii ayay kasoo dul shibeen dhagax ayay ka dul shibayaan marka kaamkii iyo maatadii iyo kulli wixii meesha joogi way barakiceen hadda waxaa noo soo gurmaday oo noo yimid wasaaradda gargaarka ee masiibooyinka qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka mid ka mid a kaamam ku yaalla magaalada beledweyne oo kusoo fatahay webiga shabeelle ee dhexmara magaalada beledweyne dhinaca kale magaalada caasimada ee muqdisho dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay muwaadiniinteeda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka suudaan xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka hadlay dagaalkaas yaasiin cali axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka maalinimadii shalay ahayd ka qarxay caasimada waddanka suudaan ee khartuum madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo soo saaray qoraal ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aada kaga xun tahay dagaalka kasoo cusbanaaday caasimada khartuum ee suudaan iyadoo lagu guudajiro tobanka ugu dambeysa ee bisha ramadaan waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka waddanka suudaan in xal laga gaaro khilaafka iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara in xabaday ka dhacdo caasimada waddanka suudaan ee khartuum madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in suudaan ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ardayda ugu badan ee soomaaliyeed waxaana uu sheegay in taasi ay saameyn ku yeelan karto waxa uu sheegay in dan ugu jirin shacabka suudaan iyo sidoo kale shacabka soomaaliyeed ee ganacsiga iyo waxbarashada halkaas u joogaba xabad ka dhacda caasimada waddanka suudaan ee khartuum waa uu mahadsan yahay yaasiin cali axmed dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa goor dhow ka qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen urur goboleedka iged kaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda kasoo cusboonaatay dalka suudaan warsoo saareena caawa cabdimajiid macalin aweys ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay wadahadla degdeg ah oo ay yeesheen madaxda dalalka urur goboleedka igaadkaasi oo ay kaga arrisanayeen iska horyimaadyada hubaysan ee ka socda waddanka suudaan shirkan oo ahaa mid madaxda ay ku yeesheen hab fogaan arag ah ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah ee soomaaliya mudane doctor xasan sheekh maxamuud waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka igaad sida dowladda federaaliga ah ee soomaaliya oo isaga uu hogaaminaya ay ugu walaacsan tahay xaaladda waddanka suudaan ayna codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ay ku garab istaagaysa nabadda midnimada iyo sidoo kale doonnimada walaalahooda suudaan oo hiil taariikhi ah u muujiyay dalkeenna xilliyadyaadka ugu dambeyn madaxda dalalka igad ayaa shirkani ka qayb galay waxa ay isku raaceen in si deg deg ah loo diro dalka suudaan wafdiga shaqeeya joojinta colaadda iyo sidoo kale bilaabidda wadahadallo lagu dhammaynayo caqabadaha ka jira xilligani waddanka suudaan si loo soo celiyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka suudaan oo maalinkii shalay ahayd oo ka dhacay dagaal mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya isagoona maanta gali maalinkii labaad walow markaa xalka loo eego shalay iyo maanta maantay u muuqanaysay in sidii hore ay kasoo hagaagaysay
وحنا سوسو تريا باقية دا عالميقا اه عود كدير لوغو باهين ايو إلا جوجي عولاد دا كسو عصبوناتي ودنك السودان وايدريان مدح دا أفريكا يسيدو كالي عالم كاي انتي سكلابا يدون مدح دا دالكاسي لوغو باقية ان ودا هذا الوحوري باللوغو نما ايو واو مهدسن يهي عبد مجيد معلا ويس وفافاهن توركا سو جيدين ايي ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaan 45 kilometir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sida faahfaahinta warkaas uu ku eegayo wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadu. ciidanka xoogga dalka Soomaaliya doogaashanaya ciidamada deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Dahar Faqay oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaana deegaankani horey gacanta ugu hayaa Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa waxa ay sheegeen in ay markaasi khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee joogay deegaanka Dahar Faqay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay dileen horjoogii Al-Shabaab ee deegaankaasi oo magaciisa lagu sheegay Ilkacsaym. ciidamada hunta ayaana sidoo kale deegaanka ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ayna Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada iyagu ay joogaan. howlgalka ka socda gobolka Galgaduud ayaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay ka gaareen guulo badan, waxaana ciidamada deegaanka ay la wareegeen deegaano fara badan oo ay horey u maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Mustaf Cali Cadu, aad ayuu u mahadsan yahay boosaaso haddii aynu aadno kulan looga hadlayay amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka duuriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Muuse Cali Xirow ha inoo qaadaa dhigo faahfaahinta warkaasi. taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland sareeyo Guuti Amiin Cabdi Shire oo safar shaqo ku jooga gobolka Bari ayaa maanta shir muhiima la qaatay saraakiisha booliska. taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa saraakiisha booliska kala hadlay xaaladaha amni ee gobolka, howlgallada lagula dirarayo kooxaha falalka amni darro ka geysanaya magaalada Boosaaso. taliyaha Amiin Cabdi ayaa saraakiisha faray in si wada jir ah looga qayb qaato amniga magaalada Boosaaso maadaama ay soo dhowdahay maalintii ciid, loona baahan yahay in la sii laba jibaaro shaqooyinka amni ee ka socda si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara. shirka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ku-xigeenka ciidanka Puntland, kusimaha taliyaha qaybta gobolka Bari, ahna taliyaha ku-xigeenka gobolka, taliyaasha saldhigyada Boosaaso. waaw mahadsan yahay faahfaahinta. waxaa faahfaahinta warkaas soo jeedinayay Muuse Cali Xirow. qodobadii ugu door koroonaa warka habeenimo ayaad dhegaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koroon ayaa waxa uu noqonayaa. madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku baaqay in wadaxaajood ay yeeshaan madaxda dalka Suudaan iyo mucaaradka oo dagaal maalintii labaad halkaas ka socda. dalka Suudaan waxaa maalintii labaad galay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. dagaalkan ayaana u dhexeeyay ciidamada militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. qaar ka mid ah madaxda wadamada ayaana ku baaqay in dagaalkan ka qarxay Suudaan, gaar ahaan Khartuum, si degdega loo joojiyo. waxa ayna buuriyeen dhinacyada ishaya in wada hadal ay ku dhameeyaan dagaalka. madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa bartiisa telegramka Twitterka ku baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay halkaas u diraan wufuud si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiyood, ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka ee halkaas ku dagaalamaya, dagaalkooda loo joojiyo. William Ruto ayaana sheegay in madaxda gobolka iyo kuwa beesha caalamka kala tashanayaan wadahadalada iyo dhexdhexaadinta laga bilaabo hogaamiyaasha dalka Suudaan ee dagaalku u dhexeeyo. dagaalka ka socda magaalada Khartuum ayaa sababay dhimashada dad badan oo shacab ah iyo ciidamo, waxaana magaalada ka socda barakac aad u xoogan, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalku uu ku sii fido dhul hor leh, walow beesha caalamka aysan weli wax wufuuda halkaas gaarsiinin. laakiin laga yaabay maalmaha soo socda in halkaas ay gaaraan wufuud ka socota beesha caalamka, kuwaas oo dhexdhexaadin u tagaya
ciidamada militariga iyo qaar kamida ciidamada gurmadka degdeg ah in halkaas laga dhax bilaabo waawaan. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha hiiraan weyn caawa waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Cabdimajiid Macalin Aweys ciddii warkeenna uu dhaafay isagoo maqalaya qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka. intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiiraanweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. radio Hiiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Dr. Mutista Price.